awada ayalo wa cirka soo ilaacnuuray wa calaamad ku khayr leh wa uga shakaraagtay oo caawa tiri weykan maamulka haamaha kaydka shidaalka ee Berbera iyo shaqaale weynahooda ayaa habeenkii xalay bilaabay dabaaldega xuska 18ka May waxaana saaka fagaaraha dabaaldega shaqaalaha ku geeyeen maamulka Socod Luga maraya haamaha kaydka shidaalka ee Berbera Ahmed Ibrahim Abdi iyo maraya ku xigeenka Cafaan Xamud Abdo oo warbaahinta la hadlay waxay shacabka reer Soomaaliland ugu hambalyeeyeen sanad guurada 2000-aad ee ka soo wareegtay maalintii lagu dhawaaqay qaranimada Soomaaliland ee 1992-kii aan kugu daalay cilmi waayo tamarteeda waan kugu daalay cilmi waayo tamarteeda waxaanu bisha May koodeedii aanu bilownay u diyaar garowga qabanqaabada ee Dean May sanad guuradii 2000-aad ee gooni isudhaaga jamhuuriyadda Soomaaliland oo Ilaahay ka bareeyo inay sanadkan ahaato ixtiraaf degdeg ah inuu Ilaahay ina siiyo insha Allah marka xigta waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha ku-xigeenka labada guddoomiye golaha iyo golaha wasiirada golaha wakiilada golaha guurtida maanta waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii 2000-aad ee ka soo wareegtay gooni isbitaaga jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliland waa 18kii May waxaan imika dhamaynay xafladii baa dhamaatay waxa dhamaatay ilaa week baan u soo soconay hawshan inaan qabqaabino waxaa la isugu yimid fagaaraha weyn ee magaalada Berbera aad iyo aad baa laga soo qayb galay waxay u dhamaatay si aad iyo aad u qiimo badan maalintan taariikhda lahayd waa la muujiyay waa laga sheekeeyay aad iyo aad baa dadku muxuu ahaa u dhageysteen taariikhda maanta waxaad moodaa jamhuuriyadda Soomaaliland inay cirka maraysay Ibnillaahi Kariim ay u hadhay oo kaliya in la ictiraafo ictiraaf waxa uu baa u haray laakiin dowlad ahaan iyo nidaam ahaan iyo wax kasta oo cirka ay martay runtii muxuu ahaa waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa shaqaalaha BOT oo si weyn uga qayb galay xafladan aad iyo aadna u dadaalay wax weynna muujiyey idinka waxaan aad kala salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi iyo dhammaan muxuu aha ciidamada qaranka mujaahidiinta dadka u soo dagaalamay dalkan warfaafinta iyo warfidiinkan aad baa idin salaamayaa aad iyo aad baa mahadsantiin hawsha weyn aad qabateen caalamkii ku qiri waayay waa cadceedu qari waayay waan kugu daalay cilmi waayo tamarteeda waan kugu Mohamed Abdullahi so for Star TV Berbera Hadal hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland